kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka soomaali cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada muqdisho anigoo nimcabdiin cardoofa ayaa idin warrami doonaa qodobada aad ku daawo doontaan warka iyaga kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah waa darawalkii saddexaad oo nalokaga dilo meesha finto uno ilaa lambar afar inta ka dhexaysa darawalkii saddexaad askari ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta muqdisho ku dilay mid ka mid ah darawalada gaadiidka xamuulka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo magaalada tunis ee dalka tunisiya uga qayb galay shir heer caalami ah oo looga hadlayo arrimaha afrika ganacsatadii suuqa waaheen ee magaalada hargeysa oo madaxweynaha somalilan fariin u diray hooyo iibin jirtay qaadka oo maanta iyada iyo gabadheeda wada fadhiya galaaska koowaad ee dugsiga hoose warbixin ayaan ku eegi doonaa sheekada hooyadaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaan idinkugu talagalnay ee u diyaar garooba